warsaxaafadeed ay soo saareen midowga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ayay kaga hadleen heshiis magaalada Nairobi ay ku kala saxeexanayaan wasaaradaha gaadiidka Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaasi ayaa la sheegay in diyaaradda Kenya kaligeed loo xiri doono duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya quseeya isla markaana diyaaradaha Soomaalida aysan duulimaadyo dalka Kenya ah aysan sameyn karin. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya Firdowsa Cigaal iyo maareeyaha hay'adda duulista raidka ayaa lagu eedeeyay inay mas'uul ka yihiin heshiiskaasi isla markaana si ku talagal ah kaga reebay madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya. Guddiga gaadiidka ee golaha shacabka iyo madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa laga dalbaday in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamuud iyo gudoomiye ku xigeenka Axmed Diini Cali ayaa ka hadlay arrintan. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin diyaaradaha Soomaaliyeed. Shirkaas jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay waa cabasho ay kaga cabanayaan madaxdooda qaranka qayb ka mid ah, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista. Cabashadeedana waxaan u gudbinaynaa guddiga baarlamaanka gaadiidka oo ugu jira gaadiidka baarlamaanka u qaabilsan iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagaba qayb ka ah waxyaabaha masiiriga ah ee dalka ka socda. Airline-ku sida aad ogtihiin shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka keeneen meel fog, ilaa haddana waxay u yihiin muhiim oo kaalin muhiim ah ayay ugu jiraan. Haddana waxaa socda heshiisyo lala gelayo waddanka Kenya oo aysan u arkin airline-ka Soomaaliyeed in ay dani ugu jirto, iska daadana inay ugu jirto, weliba inay ku burburayaan ay arkayaan. Marka arrintaas ayaan cabasho ka nahay. Maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin ka dhalatay heshiis dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka gelayaan arrimaha duulimaadka. Heshiiskaasu markaan aragnay, aan akhrinay, inta naga soo gaartay, ma ahan heshiis u qalmo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aan si cod dheer ah ku gaarsiino dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliyeed guddoonka gaar ahaan. Si gaarana waxaan arrintan ugu gudbinaynaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waan isku daynay in heshiiskan inaanan qayb ka ahayn, xaqna aan u leenahay inaan qayb ka ahanno. Wasaaradda waan u sheegnay nagama hoos qaadin. Sidaas darteed waxaan rabnaa annagoo si xushmad leh uga codsanayno khaasatan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka inay arrintaas gacan ka geystaan, la joojiyo safarkaas aan waafaqsanayn nidaamka loogu talagalay aan soo marin. Waa safar si gaara loo qorsheeyey, waa safar aan u muuqan, yacni mataqaanaa, in lagu horumarinayo ganacsiga Soomaaliyeed. Waa safar u muuqdo in dhibaato ka soo gaaraysa airline-ka Soomaaliyeed oo sida guddoomiyuhu sheegay meel dheer ka keenay duulimaadka iyo yacni mataqaanaa horumarinta iyo waxqabadka laga qabta dalka gudihiisa. Aad ogtihiin dalka dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa inuu kala xiran yahay, airline-ku uu yahay wax kala gudbiyo, waxa yacni mataqaanaa wax badan ka qabto dalka iyo dadka gudihiisa horumarinteeda. In maanta ay dhacayso in aan iyadoo wax laga weydiin heshiisma loo saxiixayo si yacni mataqaanaa loo baaboo oo airline-ku u baaboo oo dadkiisu u baaboo, sidaa dadku Soomaalida ogyahaba airline-ka Soomaaliyeed waxaa ku nool dad kumanaan ah. Haddii maanta heshiiska socda la saxiixo, waxaa imaan doonto dadkaas inay baagamuuddo noqdaan, in ay yacni mataqaan qoysaskii ka noolaan jiray noloshooda cariiri gasho. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa khaasatan guddiga gaadiidka guud ahaan dowladda uu madaxweynuhu ugu horreeyo, khaasatan guddiga gaadiidka u qaabilsan baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintaanu arrin noo qalanta maahan, arrin aan qaadan karna maahan. Gabagabadii ayaa waxa ay soo saareen shirkadaha diyaaradaha warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin burburinta shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id oo ah mid ay ku midaysan yihiin dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed
dowladmeedada ku tagay wadanka Kenya ayaa ujeedkiisu yahay burburinta iyo hagaadamin kaga imaanaysa wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda dowlista rayidka Soomaaliyeed HDRS oo loo eegmaday difaacidda danaha shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo in ay u abuuraan suuq ay ku hormariyaan danahooda ganacsi. Haddaba waxaa soo baxaya baryahan heshiis ay wasaaradda gaadiidku la galayaan dhigood wadanka Kenya kaasoo loo diyaariyey qaab ay suuqa kaga baxayaan diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan la qaadan karin ee heshiiska qoran waxaa ka mid ah: kow, shirkado badan oo diyaaradeed ayaa wadankeena ku sameeya duulimaadyo caalami ah, mana jirto saameyn ay ku reebtay diyaaradaha Soomaaliyeed. Laakiin haddaba waxaan haynaa heshiis dhinac qararan oo fursad gaar ah siinaya shirkadda Kenya Airways sida ku cad heshiiska ee wasaaraddu la gashay dhankeeda Kenya. Labo, heshiiskan si loo diyaariyey waxa uu sharaf dhac ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sida ka muuqata, waxaa dowladda Kenya ku matalaya 11 xubnood oo ka socda dhammaan hay'adaha sharciga ah ee waddankooda, halka dowladda federaalka ay ku matalayaan 4 xubnood oo ka maqan yihiin sharciyaqaanadii iyo hay'adihii airline-ka oo ayagu laf dhabar u ah habka loo diyaarinayo iyo sida loo dhaqangelinayo heshiiskaas. Saddex, heshiiskan haba yaraatee ma soo kordhinayo qiimo hoos u dhaca, balse wuxuu keenayaa qiimaha oo kor ku kordha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle.